shacabiga reer Soomaaliland inay doorasho xor iyo xalaal soo galaan. Hambaliyo hambaliyo hambaliyan shacabiga reer Soomaaliland u diraya kelmadeeda waxaan dib ugu dhiganaya maadaama uuna hadal wali gudoomiyihii aana musharrixi madaxweyne xisbiga u cid oo hadda shir jaraa'id qaban doona aanu wali hadal hambaliyo ma sii diraya laakiinse shacabiga reer Soomaaliland waxaan leeyahay hambaliyo hambaliyo aad baan waliba Faisal Fiife iyo Soomaali Cable aad iyo aad baan u hambaliyeynaynaa mas-uuliyadda ay muujiyeen iyo sidii haqab uga haqabtiray dadweynaha iyo guud ahaanba shaqadii la qabtay iyaan aad iyo aad ugu tabannimo shacabiga reer Soomaaliland doorashada oo TV gu si toosa idinku soo gudbinaya isla xarunta komishanka doorashooyinka. Waan salaamaya maanta waa dareen farxadeed dhammaanba guud ahaanba qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland hawl muddo dheer soo socotay oo maanta gabagabadeedii maray dhammaan waan u hambalyeynaya reer Soomaaliland guusha guud ay maanta Faisal wada gaadhay gudoomiyaha ibiga waxaan ku soo dhaweynayaa waxa uu qaybna xadda ka soo qaatay inay isku soo dhawaadaan komishanka iyo sidoo tagay dareen ahaan shaqadii aad kadib maanta soo gunaanaday waynu wada shaqayn weyn baanu yeelanay waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa baahda saxaafadda noogu sameeyey hawshani waxaan riyaalay u mahadnaqayaa dhammaan saxaafadda diiwaangelin baan iga soo baxnay kaal qaybin baan iga soo baxnay maantana doorashadii baan ka baxnay alxamdulilah si nabada inoogu dhammaatay aad baad ugu mahadsantihiin siciid garabkayga midig waxaa xilligan soo istaagay xogeeyaha guud ee xisbiga xilligan markii labaad ku guuleystay hogaaminta somaliland waa xasan siciid xogey kusoo dhawo somali cable oo ku dhownahay assalaamu calaykum waraxmatullahi marka hore aad baan u faraxsanahay waxaan u hambalyeynayaa dhammaanba shacabweynaha somaliland codkii ay bixiyeen taageerayaasha xisbiga kulmiye kuwii u cid iyo kuwii wadani dhammaanba waxaan si gaara u hambalyeynayaa taageerayaasha xisbiga kulmiye codkooda siiyey waxaan hambalyeynayaa oo kale komishanka doorashooyinka oo hawl aad iyo aad weyn soo qabtay saxaafadda ayaan u hambalyeynayaa dhammaanba intii ka qayb qaatay ayaan u hambalyeynayaa waa maalin taariikhiya waa xaflad weyn bay ahayd aad iyo aad baan ugu faraxsannahay ilaahayna inagu asturay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa mahadsan yahay xogeeyaha guud ee xisbiga talada haya somaliland ee mar kalena ku guuleystay hogaamintiisa xasan siciid iminkana ku soo dhaweeyo maxamed kaahin axmed gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga markii labaad ku guuleystay hogaaminta somaliland maxamed mujaahid maxamed kaahin axmed dareen ahaan maanta si idinla muuqata bisha 13-keedii dhacday in waayo sato ee ilaalisa waa nabadgelyo nayaab komishanka doorashooyinka qaranka doorashadan qaabkii waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa shacabweynaha Soomaaliland waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa
dankiisu aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Mar kale guuleystay buu ahaa Maxamed Kaahin Axmed. Xilligan waxaa garabkayga taagan wasiir dowladaha waxaa nooga daawanaysaan caalamka daafiisa kala duwan munaasabada gunaanadkeeda ma weli ku jirta. Maadi Cismaan Buuri. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta waa maalin reer Soomaaliland ku leh, sababtu waxay tahay doorashadii oo inoogu dhammaatay lagu tartamay saddex xisbi oo uu helay kulmi reer Soomaaliland ee qaaliga ah ee iyagoo abaar ka soo baxay haddana u dulqaatay inay cod bixiyaan oo ay kuyuu dheer galaan. Runtii xisbiga kulmiye inuu lahaa maxay ahayd qabyada yar qaaliga ahaa diyaar Soomaaliland dhammaan Soomaaliland u fadhiya magaalada caasimada Addis Ababa. Cali Xuseen Ismaaciil mas-uuliyiinta goobjooga ku hamulsan saddexaad ee Soomaaliland si nabadgelya doorasho xor oo xalaala toos ee dalada dhalinyarada heer qaran ee Sonyo muxuu aan ku baaqaynaa runtii in muxuu ahaa aynu qof waliba uu dhinaciisa ka qabto horana uu sii socdo si maalin uun qiimihii iyo qaayihii qarankan u lahaa oo in badan oo raba madoobay jawaab way u tahay maanta. Wax alla wax aynoogu jawaabaan aanay jirin. Runtii waa guul Soomaaliland, guul dhammaanba. Maasay Cumar Cismaan Miigane, agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada, agaasimaha guud ee dhalinyarada dalada dhalinyarada heer qaran ee Sonyo. Hadda waxaan ku rajeynayaa saaxiibkay Cabdirus Bershiya oo qaybaha kale isla barnaamijka halkaa ka sii aan baqaadi doona. Aad iyo aad mahadsantahay. Ku dhawaaqeen murashaxiinta ku guuleystay jagada madaxweynaha shanta sano ee soo socota. Runtii aad baan ugu faraxsanahay guusha weyn ee xusbi xaakimkan ka tirsanaa uu soo hooyay. Waxaan runtii mahadnaq ballaaran iskale Ilaahay baan u mahadnaqayaa. Inta kadib waxaan runtii u hambalyeynayaa madaxweynaha iyaga cusub Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Seylici Cabdiraxmaan Ismaaciil Seylici. Waxaan leeyahay hambalyo Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin fududeeyo. Waxaad runtii hanateen maanta qaranka Soomaaliland oo dhan aad hogaamisaan. Anagu xisbi ahaana waan u hambalyeynayaa taageerayaasha xisbiga kulmiye dhammaantood meel kasii iyo dhammaan taageerayaasha Soomaaliland madaxweynaha Soomaaliland oo dhan ayaa dusheeda ka saaran. Ilaahay ha idiin fududeeyo. Waan idiin ku ducaynayaa. Runtii waana kalsooni baan ku qabaa inaad hawshaas si wanaagsan u gudan doontaan. Waxaan runtii u hambalyeynayaa qaranka Soomaaliland ee laga guuleysteyna ayaynu wax ku noqonaynaa. Taasaan idinkana idinku baaqaya. Aad baan runtii idinku mahadnaqayaa. Bahdina walaalaha aad baa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Doonaa mid ka mid ah goobjoogayaasha sida rasmiga ah u daawanayay isla markaasina ku sugnaa xaruntu weli waxaad naga daawanaysaa shaashada telefishinka caalamiga ee Somali Cable oo si toos ah meel kastoo aad daafaha caalamka ku joogtaan. Kusoo dhawow bal dareenkaaga ka waran natiijada ku aaday.
anigu ahmar uu kaltuum xaajidaa ricgaal dareen fiican baan qabaa dareen fiican alxamdulilah doorashadii laga soo doogay nabadgelyada aynu haysano alxamdulilah yacni nabad baa naas la nuugoley baa layidhi waxaa inagu waajibay inuu nabadgelyada adkaysano musiibooyinka iyo aafaadka iyo aahaadka haysta ka furfurisanahay ee qaraxyada iyo musiibooyinka ilaahay baan ugu maanta dareen daawadayaal weli waxaan ku sugannahay komishanka doorashooyinka somaliland ee ka socda asxaabta siyaasadda ee madashan goobjoog kuwaas oo dareenkooda ka dhiibanaya natiijadan ay ku dhawaaqeen guddida komishanka doorashooyinka somaliland ilaa iyo hadda ayay u soo gabagabowday oo si nabada ayay ku soo dhammaatay iyo isla markaasina dabaaldegyada iyo munaasibadaha kala duwan ay u qorsheysan tahay inay xilliyada kala duwan soo socdaan baahlayaan. Garabkayga waxaa taagan Cabdifataax Ismaan Cali oo ka mid a wariyayaasha telefishinka Somali Cable ee sida tooska ah noogala qayb qaadanayay isla markaasina tabinayay natiijada kaba dambaysa. Cabdifataax, kusoo dhow marka ugu jawigan xafladan iyo munaasibadan lagu soo gunaanaday doorashada iyo cidda guulaysatay. Cabdirashaad, waad mahadsan tahay. Sidaan u socono muddooyinka u dambeeyay waxaa laga fursagay in lagu dhawaaqo natiijada doorashada madaxtinimada Somaliland iyo madaxweynaha Somaliland muddada shanta sane ee soo socota soo xukumi doono. Maanta kulli shacabweynaha reer Somaliland guul bay u tahay. Waxaa lagu dhaqaabay madaxweynihii shanta sane ee Somaliland sii xukumi lahaa. Insha allahu dee isagana waxaan u rajaynaynaa khayr iyo guul inuu ku gaadho Somaliland inay nabadgelyo iyo ay ku sii waartayo iyo nolol fiican dadweynaha ayaan u rajaynaynaa insha allah. Maxaa ka mid ahaa? Wallahi waxaa ka mid ah hadda dad badan oo doorashadan aada u xiiseynaya waa ama saxaafad haadaan ama marwalba doonaya guusha Somaliland oo meesha ku sugan oo si fiican magaranaysa usoo diyaar garoobay oo doonaya in Somaliland si waarto jirto gubaabo fiican dadka siinaya in doorashada lagu kala guuleysto oo qof waliba calafki kusoo gabagabowday isla markaasina murashaxiinta cadis waxyaalo badan bay kaga duwantay. Horta doorashadan waxay doorashada magaraasa isha dadka laga qaaday ama systemka la isticmaalayay ayaa ka duwanaa qaabi ka hore oo komishanka doorashada waxay noo sheegeen inaan magaraan saa lagu codeynayo
isla markaana in ay taasi fududeyso ma garanaysaa inaan dadka celiska badnaa ee had iyo jeer lagu noqon jiray uu fududeeyo marka aad iyo aad baad u mahadsantahay cabdi fataax iminkana waxaa garabkayga taagan wasiirka warfaafinta ee somaliland cismaan cabdilaahi saxadiid cadaani ahna afhayeenka guud ee xukuumadda somaliland marka ugu horreysa kusoo dhowo telefishinka somali cable oo si toosana looga daawanayo bal dareenkaaga ku aadan natiijada komishinka doorashooyinka somaliland iyo murashaxiinta xisbiga kulmiye ee ku guulaystay shanta sano ee soo socota kusoo dhowo bismi illahi raxmaan raxiim dareenkaygu dabcan waxaan la gaar ahaan iyo guud ahaanba waan faraxsanahay guud ahaan de ummadda jamhuuriyadda somaliland baa farxadda la qabaa sida habsamida leh ay doorashadan u dhacday sida nabadgelyada leh run ahaantii ay ku dhacday tahay oo dimuqraadiyaddii amba qaadkii dimuqraadiyadda aanu dib maxaan ku dhahdaa u galnay gaar ahaan waxa weeye anu de xisbi baan ka tirsanaa aaminsanahay inuu dalkan midayn karo aansan yahay howlaha dalkan ku geeda ilaa maanta ayaanu qabo ilaahaynu nagu guuleeyey ilaahayna aan uga baryay isagana inuu xilka maxaan ku dhahdaa uu ku asturo madaxweyne marka waa maalinta aakhirka qaranka jamhuuriyadda somaliland haddii la doonayo inuu jiro inaanu noqono reeraa inaan noqone aanu noqono xisbiyo xisbiyadaas deedna aynu doorashooyinka aynu ku galeeyaan aaminsanahay waxaana qabaa mustaqbalka inaan wadada maxaan ku dhahdaa dhabada aynu cagta saari doono marka alxamdulilah waxa weeye waqtigii tartankuuba soo dhammaaday waqtigii maanta waxaa la gelayaa xukun cusub madaxweynaha dalka jooga maanta dalkan wax weyn ka qabtay ilaa muddo konton sannadooda halgankeeda ku jiray ilaahay baan uga baryaynaa inuu isagana cimriga u dheereeyo ummadduna abaal iyo mahadnaq ballaadhan ayay ugu hayaan muusena iyo maxaan ku dhahdaa cabdiraxmaanna ilaahay uu ku guuleeyo waxay niyadda ku hayaan wasiir daawadayaal fara badan ayaa haatan si toosa inooga daawanaya telefishinka somali cable meel kastoo ay joogaan maxaad shacabka reer somaliland ina daawanaya ugu dambayntii ugu baaqaysaa wallahi waxa mid walaal hanti qureynu leenahay nabadgelyadeena inaanu laashano ay ka mida dalalka adduunka waa inuu ictiraaf helo waa inaynu isu hambalyaynaa waa inaynu nabadgelyadeena ilaashanaa aynaan cidwey maxaan ku dhahdaa isu hambalyaya ee isu fekabadaba utura waxay naga xumaanayaan ma qababa ayaan qabaa wax waliba way hagaagayaan marka khayr baan waxaan leeyahay aanu ilaashana de waxaanu caanka ku ahayn waxaan kusoo dhaweynayaa dhinaca kalena wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha natiijada ay komishinka doorashooyinka somaliland u tartamayay xisbulxaakimka talada dalka haya ee kulmiye muuse biixi cabdi iyo cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil seelici kusoo dhawo cable tv runtii dareenkayga waa mid farxadeed maadaama doorashada si nabadeena ugu kaga dhawaaqeen natiijadii rasmiga ahaa beryahan baa inu dhibtaagana sugannay ay ku guulaysteen shanta sane soo socda musharaxiinta iyo xisbiga kulmiye oo maanta halkan lagaga dhawaaqay madaxweyne muuse biixi cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka cabdiraxmaan ismaaciil seelici waxaan leeyahay qaran ahaan waynu wada guulaysanay waa la dadaalay nabad baynoogu dhacday doorashadii laguna dhawaaqay maanta waxaan rajaynayaa inaynu ku wada qanacno isu hambalyayno isu tahniyadayno siday ahaan jirtay ee aynu awalba isu garab joogu jirnay ee danta qaranku ay ka weyn tahay ta qofka iyo ta xisbiga iyo ta shaqsigaaba ayaan rajaynayaa inaynu dhammaanteen garbaha isqabsanno maxaan ka rajay kala doortayna iyaguna dhabaha hore loo jeexay hagaan dhammaan garab galaan maanta qaran ahaan baynu wada guulaysanay doorashadana si aan ugu faraxsanahay meelo aan hore doorashadu u gaari jirin sida degmooyinka taleex oo cidhifka bari ee gobolka sool boqol iyo sideetan kilomitir xigta inay si nabad uga dhacday ilaa dhowr labaatan goobood sidoo kale dharkeyn geeyo
oo 100 kilometir koonfurka xigtaas aanood xuduudka Soomaaliya iyo Itoobiya la wadaagnana baad runt faan gaar ah oo taa xukuumad ahaan inaannu halka dhismaha iyo dhamaystirka qaranka ka shaqeyno doorashadu ay ka dhacdo sidii leen ooga bartay midnimo ay noo rajaynaya in maanta iyaga madaxweyne wada ah inay qaranka iyo dadkan isku wadaan xisbiyadu ay ku garab galaan ma rajaynaya doon ma sintin ugu dambeeyti daawadayaal tiro badan baa si tooseen ooga daawanaya telefishanka wadajir iyo midnimo iyo walaalnimo aynu maanta aynu marxaladan cusub ee aynu galay taariikhiga ah ee adduunku inagu majeertay ee meel walba laga sheegay doorashada inay soo dhacday aad iyo aad runtii loo ammaanay inaan aynu qayb ka noqono socdo aynu walaalnimo daawadayaal waxaan hadda idinku dawayaa istuudiyaha London waa aniga Faisal Fifa Cabdirxiin Caylaawe iyo Cabdifataax Cismaan Cali waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.